ciyaarahanku ciyaara Liverpool Van Dijk kaas oo ciyaartii dhex martay Liverpool iyo Newcastle calaamada guduuda loo taagay kadib markuu qalad ku galay ciyaarahanka nambarka 9aad oo ciyaara Newcastle Alexander Isak guduudkaas la siiyay Van Dijk oo ka murmay oo ni diiday in garoonka oo ka baxo in muddo Liverpoolna hal saac ayay waxay ciyaareysay 10 ciyaartoy ayay ku ciyaareysay hase yeeshay guusha Liverpool ayay raacday kadib markuu Nunes laba gool u dhaliyay ciyaartaas Van Dijk maanta waxa la go'aamiyay oo Jimcaha in ciyaarta Wolves ay Liverpool la ciyaari doonaan in ciyaartaasna ganaax loogu daro 100 kun oo lacagta Ingiriiskaana la ganaaxo Van Dijkna arintaas oo ogolaaday waxa ciyaar uu horeey doonto oo Premier League ciyaari doona ciyaarta West Ham ee Liverpool ee ciyaari doonto waana guduudkii ugu horeeyay oo Van Dijk oo qaato inta uu ciyaaraayo kooxda Liverpool Van Dijk ciyaari sarreebka adduunka 2024 Greece ayay ka raayeen haddana wuxuu la ciyaari doona Ireland Dublin ayuu ku ciyaari doona wararka kale oo Liverpool waxay leeyeen maalintii ugu dambeysay kala iibsiga suuqa ayay 100 milyan waxay u gaareen Bruno Guimaraes kaasoo Brazilian Newcastle u dheela hase yeeshee Newcastle ayaa diiday oo klub wuxuu rabaa dhaxda aad iyo aad inuu u xoojisto oo waxaan ognahay McAllister iyo Szoboszlai inuu yihiin laba ciyaartoy oo aad iyo aad u fiican oo dhaxda ka dheela taasoo uu raadinayo ciyaaryahan saddexaad oo aad iyo aad u fiican